wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda baanka adduunka. Wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay horkacayso wakiilka baanka adduunka u fadhida Jabuuti Uma Zuhra Fatuuxi. Waftiga ka socda baanka adduunka ayaa ka kooban khubaro xagga dhaqaalaha ee bangigaasi. Intii lagu guda jiray kulankaasi waxaa si qoto dheer looga wada xaajooday xaaladda wasgaarsiinta. Baanka adduunka ayaa ku ballan qaaday inuu ku garabsiinayso jamhuuriyadda Jabuuti si dib u habeyn loogu sameeyo dhinaca wasgaarsiinta. Wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Cali Xasan Bahdoon iyo waftiga ka socda baanka caalamiga ah waxaa isla soo qaadeen xoojinta awoodda wasaaradda warfaafinta si loo horumariyo tiiga iyo xoojinta awoodda shirkadda Jabuuti Telecom. Kulankaasi ay ka qayb qaateen agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom mudane Maxamed Casoowe Buux iyo agaasimaha dhinaca maaliyadda mudane Almis Maxamed Cabdilaahi. agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom Maxamed Casoowe Buux ayaa intaasi kadib aan wareysi la yeelanay waxna uu ka waramay qodobadii iyo amruhii lagu soo qaaday kulanka saaka dhexmara wasiirka iyo wakiilka. waxaanu yidhi agaasimuhu waqti ismashilmo wadahadalladu waxa ay si gaar ah ku saabsanaayeen wasgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda warfaafinta iyo warbaahinta sidii ay si weyn uga qayb qaadan lahayd horumarka dalka. waxaana uu yidhi agaasimuhu waxa aan howlgelinay dadaallo tiro badan oo heer dal iyo mid degmo ah oo aan kor ugu qaadaynay buu yidhi horumarka wasgaarsiinta oo run ahaantii arrintaasi dalka oo dhan horumar u ah. waxaana aan ka qayb galaynaa buu yidhi howlaha la dagaalanka ama la'aanta oo aan shaqo gelinay buu yidhi dhalinyaro tiro badan oo takhasus heer sare leh. waxaan sidoo kale soo bandhignay buu yidhi aragtidayada ku aadan horumarinta wasgaarsiinta Jabuuti wax badan ayaan isla garanay ama wax badan ayaan isla qaban karnaa baanka adduunka oo aan wada shaqayn wanaagsan aan leenahay. waxa aan rajaynayaa buu yidhi agaasimuhu in aan yeelano saaxiibo ka kooban waaxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa kaleba.